warfidyanada kula hadlay gudaha magaalada Borama ayaa waxay markii ugu horeysay fariin u direen dad ay sheegeen inay ka guurayaan gudaha magaalada Borama waa sida ay hadalka u dhigeen isla markaana waxay sheegeen inay wax gudahaanba wax colaad oo ka jirta gobolka Awdal aysan ogeyn odayaashan iyo wax garadkan oo bulshadaasi fariin u diraya ayaa waxay dhahdeen jira dadkii deganaa Borama gobolka Awdal deganaa ee walaalahay ahaa oo qaarkood guureen ama guurayaan baa noo muuqda aad iyo aad baan uga xunnahay in la yidhaahdo gobolka Awdal cabsi la dareemo ama cabsi horiga la yidhaahdo aad baan uga xunnahay gobolkana ma qabato walaalnimada ma qabato waxaan leenahay walaalayaalow walaalayaalow waxaan la wax dhibaato in haystaa ma jiro nimcaan ku jiraa alxamdulilaah gobolku waa nabad cid barti ku yihi ma jirto waa wadankeenii waa wadankiinii waa wadankeenii waa wadankiinii wax bartihi ma jiraan ha la joojiyo waxa dambe yaa la dhibaataynin yaa geedi loo horseedin ha la joojiyo waxaanu ku baaqaynaa in arrintaasi la joojiyo arrimaha ka socda laascaanood ee baryahan ba jiray ee muddada socda waxaan leenahay intay dhimatay ee dhinacyada dagaalka iskaga horjeeda ka dhibatay iyo intii dhaawacantayba ilaahay inta dhibatay ha u naxariisto inta dhaawacantayna ilaahay ha booqadhayo inta wadaara ha joojiso labada dhinacba ha joojiyaan hana la wada hadlo oo wanaagga ha loo baydho naxariista iyo walaalnimada ha loo baydho ha la soo noqdaan leenahay dhaqameedkii degmada gobolka Awdal inta joogta iyo inta maqanba waxay ka midaysan yihiin sidaa horeba loo sheegay amniga magaalada Borama inuu sugan yahay inay dadka jooga wadad walaalo yihiin kuwii meel walba ka yimid ay degan yihiin aanaan ogolayn cid wax lagu yeelo dumarka iyo caruurta la qaxinayo ee dibadaha lagala soo hadlayna in beenta laga daayo innamada miidhaha ka hadlaya ee maaragtay Borama waxba magangelin maysad ahayaana inay beenta ka daayaan dumarka iyo caruurta awalba nabad bay hayeen awdba way deganaayeen odayaashoodii baa imika halkan joogo buuxa imikan wada hadlaynay oonana weydiin wadankan maxay ka qanaxayaan odayaashoodana umay sheegin odayaasha gobolka looma sheegin amniga iyo booliiska gobolka looma sheegin cidna waa dumar iyo caruur dibadaha lagala soo hadlayo lagu yidhi maaragtay qaxa marka aanu waxaan leenahay war waxaa anagu ma ogin cidna wax lagu yeeli maayo horena looguma yeelin dibna loogu yeeli maayo alla wax wax yeeli karaa oon ilaahay ahaynina ma jiro waxa weeyaan dumarka jooga waa kuwa iyagoo kale ubadka jooga waa kuwa iyagoo kale odayaasha jooga waa annagoo kale wax alla wax lagu yeeli karaa ma jiraan annagu hadday iyaga wax la yeelo annaga wax la yeelay waxaan weynaan u sheegaynaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa adduunyada inaan wax alla wax gaari karaa dadkaasi oo ay ka caban karaan ama ka carari karaan ma jirin galabta halkan iskugu nimid oo noogu weyn gobolka Awdal waa nabad dhulkuba waa nabad wax ka jidhib oo jirti ma jirto soomaali oo dhan soomaalilayn oo dhan baa wada joogta gobolka Awdal cid kastaba way deganayd nabadgelyo weey wax dhib anagu ma ogin garan mayno meel warkan laga keenay waxaanu ogeysinaynaa ummadda soomaalida meel kasta joogta waxaan maqalay shalay baabuuraa baxay xamas baa lagu qaaday oo aqalladiibaa madhan maantaan maqalay iyo aan arkayno iyadoo la gurayo aqalladu madhan yihiin wax alla wax gobolka Awdal ka jiro oo dhibina ma jiro cid wax lagu yeelayna ma jiro cid la yeeli doonaana ma jirto annaga hortay cid nooga soo muxuu aha loo garamaray oo wax la yeelaya ma jirto waxaan leenahay haddaan odayada gobolka Awdal nahay waar waxaa qaxootiga meel laga keenay iyo warkaa meel uu ka yimid annagu garan mayno ay ku baaqeen nabadgelyo inuu gobolku nabadgelyo yahay Awdal dadka ka qaxayaana dee mas-uuliyadooda intay ka sokaysay Ilaahay iyo dawladduba horta uu qaalbadhigo ka mas-uula uqaashayna waanu naho waanu joognaa waxaan ka codsannaa walaalahay ee nala degan ee nala yaalla halkan in ay iska joogaan oyna ka qaxin magaalada oyna odhanin waan nala beegsanayaa cid beegsanaysana ma jirto cid la dagaalami kartaana ma jirto cid waxyeelayn kartaana ma jirto marka waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u sheegaynaa in ay waxa weeyaan anagu waxaanu nahay dadkii gobolka Awdal cuqaashii iyo maaragtay madax dhaqameedkii Awdal baanu nahay halkana waxaanu maaragtay ka dareen celinaynaa dhibaato aanan anagu ogeyn oo gobolka dhexdiisa la sheegayo in dadkii nala noola ee walaalahay ahaa eenu awalba wada nooleyn
تدقال كذا عيا مارته يعني مارته صار واحد كذا عيا أنا جو أذبان وحناي وحويان أذبان وحناي كاسينو ما أنت أنا جدت كان لي جوجا كحيانا ديارو مهين وحويان ولا ليال وحي هل كان يدكو قبصدا وحي نو ذا قبصدا أنا جانا قبصدي إذا كان يد قبصدي وحنو لنا هاي ورسيد أنا وضن نورين ين بتجلي ذني عيان وأنا جو يدين هينا وحي يدين كحيانا وحنكور هينا ما هدي درين جيران عدي درين كش درين قلاي دين النوش يكتب وطن قدرت كهذا ياش اللي جوجا لا حريدو أيه لو بهن ياي إمي كنا وحنا ولا أنا هاي وعدي قحطينا حصون نقطه عدي إمي كقح يسلا هاي لنا وحوي أنا ضيا دي نبتقلي هذا ما رتي كش قين يبان هاي ما أوجن وح عيال كان تد كا قحينا وان كحون هاي وولا لا هيو والو دقي هاي حرب يكوي هندو كان وادو لسكلي هندو كاني لو لا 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 هي أما لغو ما ملا ماها تد كاسي يجا أوضي سكوا يجا اسمع ملا iyaga maxkamad iyo meelba iyaga ka masuula waa reerar nalamida oo nala digor walaha ayaa wey sidaa darteed waxaan codsanaynaa oo leenahay walaha iyo wax weynayna wax noo sheegan bayhayd qaxista ma ogolin ma ogolin ma ogolin intii baxdeen inay soo noqtaan jeelay inta joogtaana inay ay joogtaan jeelay anaga ka masuula wax yimaadeen waan ka wada hadlaynaa odayaashooda waan u yeerinaa waan ka wada hadlaynaa wixii jira iyaga noo sheegi doona waxaan hordhac baan uga sii dhigaynaa hadalka ay dadku u arkaan deeyda ka soo booro ma laga soo qaxay deeboro ma nabad ba jirtee nabad di walaahayo ya ka jirta meeshe waxa ay ka qaxeen ma ogine waxaan leenahay waa anagu nabad baan ku baaqayna cunayo oo gaariyaal saddex ishaba baabuur raaciya yaa la noo sheegay anagu waxay dadkaasi ka soconayaan ama ay ka tagayaan waxaan ka ognahay ma jirto waxaan ognahay dalku inuu nabad yahay inay gobolkan awdal nabad yahay caaqliintii baan nahay kuwa nabadgelyada ka shaqeeyaan nahay ما أوجين دتك وده دجن ووالا ميرك استأك يمعداني وده وده دجن مجاهدة وده اسكم ده وده ولا لوي وحن قاعد وقحنا يهضبة هذا كان مقلي ليجي صدع إيشبه وقحية أو قريه بكبحين أو مجاهدة مجاهدة يكبحين أو واحد وقحين التوب بيتجين أنا قد دتك ما أوجين نبدأ نبنيه وحنا نقطها ميرك دعوة نقطها إن مجاهدة يدي النبضة أنا نقول هاي مسؤولين تي وضنك هي أضياء شديد دمار تي عقلين تي نبضك الشقيري أنا نقول بين شيء من وحن أبنه نبض بنبنه وشعيب محمد كان شعيب بقى